wakiilka deegaanka Hoboseen Mudane Xuseen Daahir ayaa wado dadaallo badan oo ku bixinayo waxbarashada deegaankiisa, kaasoo dugsiyada deegaanka Hoboseen u qaybiyay qalabka waxbarashada iyo buugaagta akhriska. Sidoo kale, Mudane Xuseen Daahir ayaa dugsiga sare ee magaalada Abaqoor ay ku wareejiyey qalabka teknoolojiyada casriga ee ardayda wax ka baran karaan. Agaasimaha waxbarashada deegaanka Hoboseen Xuseen Ugaas iyo maamulaha dugsiga sare ee Abaqoore ayaa u mahadceliyey wakiilka deegaanka Hoboseen. Wax yar rabaa sir inaa ina sheegay. Adduunkan nabiyaasha markii lagu maay waxaa la dhahay kac soo akhrista nabi aadam. Nabi maxamed waxaa la dhahay iqra, akhri. Cilmiga waa muhiimi. Ninkii cilmi ku bara waa muhiim. Cilmi ninkii wax kaala qabta waa muhiim. Amsiyaga aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay ardaydii yareed oo iskuulluhu soo xasuustay meesha wuxuu ku joogo waa cilmi. Raggan waxay meesha ku joogaan waa cilmi. Ninkii cilmiga kaa caawiy umaa ku caawiy. 10 shilin oo jaabka lagaa siiyo 100 shilin lagu siiya dhadhan ma leh. Ninkan maanta wuxuu qabtay cilmihii madaxda noqon lahaa berri oo meesha Cabdinuur tegi lahaa oo meesha Bilow tegi lahaa. Waa kuwan qabiilka ahaadaan ha ay ahaadaan ma qabiilka uu qabtay mise caruurtaydu uu qabtay. Madaxdii berri wuu caawiy. Wuu caawiy. Waxaan kaloo inaan weydiin wiilkaada. Wiilada aad dhashay wiilada adeer u tahay intaas waa inta horta diyaasada u taagan. Mid aad dhashay mid aad adeer u tahay mid aad awow u tahay. Kaad adiga dhashay Alla ma soo aruuriyaan hadduu yahay. Xoolihii uu maaragtay waraabaha u cunsiinay. Kii adeerka u ahayd uu maaragtay xoolihii soo xaraynay. Kaad xoolaha u dhaafi. Kaansaliinta shaqaan u dirsanay waxaa inay xoolihii sidooda ku keenaan. Dadweynaha waxay u qabtaan kii xoolaha soo xareey oo shaqada iskuulka qabtay oo ninkaas oo kale waa in si fiican loo fiiriyo arrintiisa, si fiican ii dhegaysta. Cilmiga caruurta inta ka baasto maa berri wax noo qabanayn. Ninkii cilmi xaggiisa inaga caawiya waxa lala qabta. Casharo waxaa jira macalimiin aan qabin, bahashaasaa laga barana. Macalinka hadduu maqan yahay, bahashaas casharo idil baa ku jiran. All subjects are included there. Were very relevant. It came at a time of need, Mr. Hussein. We are saying thank you very much. Dadka badi ma fahansana. Laakiin waxaan muhiimadda ay leedahay maanta secondary, hataa cashar la'aan kalaasaha ah, bahashaasay ku barinayn. Mr. Hussein, we are saying thank you very much. Xafiisahayna waxaad ugu imaatana way ku balqan yihiin karibu. Webeindo council ee kwanza ku saydiyaanana sisi. Majadabuulaa jirta dhaaruud sidan oo kale. Education daydii ka dhacday habaas weyne waxaa soo racday dhijidabula tii labaadna waa Abaqoori. Mr. Xuseen taasna wuu nala jiray koobka u weynaa arrimaha education markii la sheegay ilmaha kuu ducaynayna Mr. Xuseen ma waari doontida warha ka hara. Ilmaha kuu ducaynayna. Markaan dhahan education issues aa jirtaa ninkii uu horreeyna soo caabiyo 10,000 oo kaash miiska saaray Mr. Xuseen buu ahaa. Oo galaaska dahab haddana soo gaday. Haddana maanta Abaqoore jooga ninka maxaa kalood u dirsan lahayd hadduu education waxaan saa u leeyahay siyaasa kale kuma jiri laakiin waxaan arkayaa muhiimadda ay leedahay xagga cilmiga. Uu mahadsan yahay mheshimiwaaga buugtan faraha badan aad arkaysan uu meeshan uu keenay oo iskuullaha oo primariga loogu talagalay ECD kursiyii ay ku fariisan lahaayeen miisaski iyo nimendale ku buusana tuna shukura mheshimiwa. Mashiinta iskuulka loo keenay oo ilmaha fanfooga inay isticmaalaan aan rabno. Waxaan aaminsan yahay inay imtixaanka si fiican ay uga caawinayso. Ardaydana maxaan ku boorinayaa inay si fiican u isticmaalaan ayagoo macallimiinta kaashanayeen. Mheshimiwa tunasema asante. In North Eastern Province, no, in Kenya, he becomes the first MCA to purchase books for PP1 and PP2. For the learners, KLB books are the best material. We have some revision books. I'll give it to the air teacher. If you require it, call the air teacher. He knows where to get it. Sidoo kale Cabdinuur oo ah madaxa barnaamijka cilmi mashanaaniga ee ardayda ka helayaan casharada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay barnaamijkani. ECD marka la sheegana horta waa meel bay danqanaysaa runtii because booktan arkayso ayagoo af Soomaali ah ayaan u bedelay oo application oo ku jira telefoonka. So cunuga ardayga asagoo afkiisa hooya garanaya
مركو فصل كيماد ومعالين ودن ملك الكيما أجنبي أسور فريستان سيسكو فهمه ما ليس فهمه وما يسمى سيادرات منهج كعصوب أو CBC supports the use of indigenous language سيادرات أيان أف صومالي أف بورن أف قرر أنا قب بدلني بوقت أنا أركيسين أنا إن شاء الله مشيمو أنا next weekend دهنا تا جودها كجرتة على ده إليمو مشيناني هنقوم هاد علينا مشيمو أجا and this is the seventh school oo jeer oo baasha isticmaalays ECD gan EM luga asanoo kala tashan doona sifa carurta tablet aan u siino dhaar waxaan joognay wajiga south mary kulmis shantaral banana ila dabli oo soo marnay hopefully in aan soo mari doona carurta waxaan qaybinayna tablets oo afkooda hooyana ku baran karaan asoo geel la jira ama looda la jira ama asagoo hata school aadin ayuu ku baran kara afkiisa hooyo waayo waxaan isleenahay afkaada hooyo da garanayso afkaad hooyo ku baro laakiin ingiriis lagu baranayo ama swahili lagu baranayo ka hormaasanay manhajka cusubna saas uu noo qoray qalabka gudaha ku jiro waa form 1 to form 4 iskuulkii oran baa gacanta ku haysta waana qalab aad gacanta ku qabsan karto maadada aad rabtaa ka baran kartaa xilliga aad rabtaa baran kartaa topic aad rabtaa baran kartaa maxaana ku jira past papers 1996 ila 2019 marking scheme aan iskuul gaar ahaan magaciisa aad oo maqli jiray aan amaan badan oo iga soo gaartay macallin aad oo maasantahay maanta igu horeysa laakiin amaantaada aad oo maqlay thank you so much qalabkaas hadda haysatiin macallimiin ah haysatiin hopefully istareh iskuulada arrinta ka soo tagaan inta maanta doonaan insha Allah wakiilka deegaanka Habsween Mudane Xuseen Daahir ayaa sheegay inuu wadi doono dadaalka waxbarashada uu ku xoojinayo asagoo baaq u diray shacabka deegaanka Habsween ma idin dhahay maalin baa inala sala beled gareyn doona miyaan ka soo bixin mid labaad mashiintaasan keenay doona miyaan idin dhahay soo kama soo bixin aanay marka shaqadeed inta badan waxa waa ballanqaadkaygu uu yaraada laakiin wixii ballanqaada badi way dhibtaa waana sameeyaa aniga I will support all the schools all the 20 centers ECD ay qabto personally waan ku wareega ku digood waan tageyna oo buugtana waan geeynina dadweynaha reer aan qoray hal ayaan rabaa inaan koodsado in ay ka qayb qaataan horumarka caruurtooda maxay oo qayb qaadan karaan baashan waa saddex gees sambuusa way tacliin markay la dhaawa sambuusa anaga gees aniga qasaan gees aan u istaaga markii la tacliin waa arday macalin iyo waalid aniga kuma wajiraba ani tayd waa haa ani waalidnimadan la iska soo galaawn ila maxay waalidka meeshii saareen magacii waalidkeen wataa laakiin waalidka waxaan ka codsanaynaa inay xoogga saaraan tacliinta ardaydooda oo ay macalinkii la shaqeeyaan macalimiintiina la shaqeeyaan taas waa tu aan zaid oo inay kugu codsanayno waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto maxallahay maanta waxaan bixinayna oo buugtaan eh gambaradan ilmaha ay ku fadhiisanayeen leh mashiintaas oo loogu talagalay inay ilmaha tacliinta maxallahay markii macalin uu ka maqan yahay waa dugtiin macalimiinteenu waa carareen inta badan qaasaan kuwa walaaleen oo dhulkan waddanka kale ka yimaadeen inay wada carareen iskuullihii mashiinta hor u gateen way ka baxsadeen oo waxbay u fahmeen maanta waxaan ka warhay markii ilmaha ay dhagaysanayeen baashan inay wada xasileen oo si fiican wada dhagaysanayeen ayagoona la kontrolaynin waxaan rabnana waa taas oo kale inay ilmihii fursadii la siiyey ay baashi mashiinta inay wax aqrini ay ka wada faa'iidaystaan sifa imtixaankooda ay uga baasaan buugtan markaysiin iyo gambaradan iyo mashiintan hadday dalsan tahay way ka faa'iidays hadday abaqooray tahay way ka faa'iidi hadday abooro tahay way ka faa'iidi hadday madax libaax tahay way ka faa'iidi hadday qanjara tahay way ka faa'iidi hadday kaaru tahay way ka faa'iidi hadday alan uus tahay way ka faa'iidi udoole abaqoor habasayn ku dibay ka faa'iidayn marka hal su'aal aan weydina miyaan tuulooyinka dhanba wax qabad ku simin oo buugtan ay wada qaadanayeen maanta ay jinna wada qaadanayeen hadaw waxa dhacday in markaan tuulada tagaan dhawraan waxba wada ma keeninba wax aan ka aragnaba ma laha dadkeena waxay dhahaan kuma arkin ani kuma arkin laba aan qaada kuma arkin markay dhahaan laba aan dhahaa kuma arkin ta hoos miya misa tuuladan miyaan soo dhaxaystayno ma saxba keenin maanta ayaga xujay ku noqonay hort buugtan markay meesha wada tagaan dad badan waxaan umaleynaa waxaan la hadlaa reenaa waqooriga qaas ahaan xujada idinku noqon doonta dad badana meeshan istaageen
raja weelka loo buuxiyay dhayn aadan buro yarkii MC ga darajabula safar aan wajeer aba qori aba seen isla joogni aba darajabula ayaa arin yar ka hadlay wuxuu dhahay aanay wuxuu dhahay calentaydii sokortaydii waa taay aanay buris basan rawde buris wax ii burusiye basaan ka rabaa gabdhahadaan weydistukii inay ii buriyaan migi hor istaagaysiin u dhe ani inay ii buriy basaan joogaa dad baa dhaa malayn ku cusubna ma anfacaye warkan aan meesha soo ceshanno sidii kaasuu u dhehe burisaan wataa anigana waraanina burisaan rabaa aan wataa in la ii buriyaan diyaar weh marka mamooyinkii iyo duqeyda way maqlayaan intaan dadaali kara waan dadaalaya waana dadaala shaqadayda oo baarlamaanka waa saddex qeybo u leen inaan idin mathalo oo baarlamaanka idinku mathalo waxaan u malaynaa shantii sano hore iyo hadda hawaasweyne magaceeda waa lahaya meel kasta joogto ma lahaynin horan miiska lagu qaybsanayo ama MC-ga hawaasweyne haduu maqan waxyaal qaarood ma soco lahayn aabe xuseen waa ladhaha laakiin horaan lama dhaynin baarlamaankan countiga awooddaad idinka isiiseen aan senatka ku hor istaagane waxaana filayaa wixii fiirsanayne oo dadkii idaacadaha la socdeen in aan mithaal sax ah aan mathalay hawaasweyne ward iyo qaas ahaan hawaasweyne sub county wajeer county dhan oo mithaaladaydii aan ka soo baxay haddana haddaad diyu kordhisaan sax waxaa la dhahay markuu hal jiriye ama uu yahay maxaladahay hal sana uu jiro marka hore u dhasho caano fiican in lagaelina laga yaaba laakiin labada hadduu dhalo maanta shalay koobku kuu buuxin waayo markuu laba daa dhalo wuu buuxinaa marka laba daa haddaan gaaro inaan koobkii adan sifaan u buuxin doona ilad waqtigan uu iska soo dhayay waanu idin imaan doonaa laakiin maanta shaqaan uu imaaday inaan wax idin qabto haddaan maqnaa waxaan idin sheegi inaan meelo kale ku maqnaa oo idinkana dhibka aad qabteen oo kale qabin waddankiina waa igu weyn tuulooyin fara badan shaqa ka qabtaani shaqsi ahaantayda oo countiga ama aan ka keeno ama hay-ad aan ka keeno ama dowlad dhexa ka imaato ama MP aan la hoos galo inta badan waxaan sameeyaa waan qaybsadaa waddanka haddaan tu wax ka qabto tan kale waxaan u diraa hay-ada hay-addani aan telefoon u dirin aan waraaq u qorin ma jirto waal vision mar alla markay samaynayso qoraal ay samayn rabto codsi baajet dirsan rabto anaba yeri waxay igu yeri maqaamkan la istaaga hore waa igu yeri hay-adaan ka soo shaqayn jiray inta hay-ad ka soo shaqayn jiray khibraddii ay badi aan ka helay ahayd haddana iskuulaha la sheegay inay dayacad qabaan ay dhib qabaan qaas ahaan waasoob iyo abaqori primary labada uban keeni ma dhahay laakiin waan haydana inaan keeno ECD classroom aan u keeno. Ugu dambeyn waalidiinta deegaanka Habasween ayaa u mahad celiyeen mudane Xuseen Daahir ahna wakiilka laga soo doortay deegaanka Habasween. Only thank our Mushima. Who is the first boy in here? I think they are big men as Mr. Abdunur Sirik. He is a young man and yet he has shown a very good example. I also advise all our MCS to follow suit what he has done. This is a very good example. Can you please? I also urge our elders because they are the deciding factor. They should not bring us a new boy, a young boy, who does not know the offices. This man is already, he has learned the offices, he is experienced. And I'm sure, if at all we bring him back, he can do a lot. Moshmaga, meesha laga soo doortay, aad buu asagana u mahadsan yahay, maadaama uu iskuulka kor u soo qaaday asagana, macalimin kaloo, macalimin jini uu keenay oo dadka wax la baray iyagana. Oo wax ku jiraan anima aqaani wax baa ku jiraan waa meeshaad waxa ayna wax ka barayaa aad buu u mahadsan yahay asagana waxaan malaynaa madaxa wajeer sawd aba qori aad waxa rataa aad yaa waxa rataa sababtoo wax oo mashruuc iyo wax horumar oo keenta malaha ilaahay umba saacidayn haayo wiilkaasi tooba hadda aan ku amaartay aan ku helnay alxamdulillaah kaadireeb Xuseen sharafta leh yani xalfadan maanta uu dhigay buugta uu keenay aad baan ugu faraxsanahay mashiinta iskuulka secondary uu keenay aad baan ugu faraxsanahay bidn illahi kariib nimankaas ninkaa waa in la taageera ree abuqori haddaanu aan taageerino horta waxaan aad mahad ugu celinaynaa in badan aan mahad ugu celinaynaa muhaashima Xuseen Cabdiraxmaan Daahir horta muhaashima bal istaag bal horta hal mar bal noo istaag aan ku arano
Karibu Kwanza. Karibu. Dulka ku soo dhawaa. The next thing meesha waxa la fadhiyaa siyaasama waa hormar. Hormarka waa iska arkeysiin, ishi waxay u baahan tahay waa wad arkeysiin waa boqtihiin. Maslaha Abdi Telefishanka NFD gudaha ismaamulka wajeer.